kulankan oo ahaa mid guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland mid ay ku shaacinayeen shirkadaha ku guulaystay lix mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn kulankan ka hadlay isla markaana ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashruucyadani guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoo kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani inay qaranka u dhisaan wax anfici kara. Waxaanu yiri guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland sida tan: waxaa ku guulaystay dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha modern enterprise, dhismaha xarunta madbacadda qaranka waxaa ku guulaystay Hemal Construction Company, dayactirka iyo dhismaha cusub ee garoonka Timacadde waxaa ku guulaystay Saacada Construction Company, dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar waxaa ku guulaystay Halsan Construction Company, dayactirka wajahada fooqa wasaaradda gaashaandhigga iyo dayrka xafiiska maxkamadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ku guulaystay Rashid Construction Company, qalabkii wasaaradda horumarinta maaliyadda loo doonayay qiimihii dowladdu ku doonaysay shirkad gaadha waa la waayay, dib baanu u dhignay mashruuca, sidaasuu inuu ugu xidhan yahay shirku. Qaar ka mid a shirkadihii guulaystay iyo sidoo kale shirkadihii guuldaraystay ayaa iyaguna madashani ka hadlay, iyagoo ku ammaanay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland habka iyo hannaanka cadaaladda ku salaysan ay u qabtaan tartamada kala duwan ee qandaraasyada gobollada Soomaaliland laga fulinayo. Waxaana yidhaahdeen dee marka halkaa u horreysa lagu soo qoro siilin bareyska ragna rajuudiya soo muujiya ragna waa halkaasuu ka sii kaca. Marka alxamdulilah rajadana waa ku soo dhawaaday maantana iyo intaa la yidhi waa ku qanacsanay boqolkiiba boqol, waayo waa markii koowaad kaaba Construction and Contractor Company. Dee marka halkaa u horreysa lagu soo qoro siilin bareyska ragna rajuudiya soo muujiya ragna waa halkaasuu ka sii kaca. Marka alxamdulilah rajadana waa ku soo dhawaaday maantana iyo intaa la yidhi waa ku qanacsanay boqolkiiba boqol, waayo waa markii koowaad. 2018kii bishii tobnaad mashruucii u horreeyay inuu guuxayaan ku guuleystay waa dhammaystiray. Intaa ka sokeysay waagii baryaba waan soo galayay tartanka, waana layga helaayey, waana ku qanacsanaa. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin haddii aan noqday kuwa ku guuleystay, ilaahay annagana ha noo fududeeyo, idinka intiina kalena insha allah bidmillah kariin waa helaysaan, ha ka caajisina ayaan idin odhan lahaa. Waa xukaantiina inagana kala xukumayaan, iyagana waxaanu celinayaa mahad. Dadka soo qayb galay ee isku haneeyeen waxaanu celin doonaa mahad insha allahu tacaala. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo xubno kale ayaa iyaguna ka hadlay madashani. Waxaana yidhaahdeen ballanteen maalinta axadda in go-aanka lagaga dhawaaqi doono ballanteeni baa ku timaada, shirkaduna waa mahadsan yihiin sidaad waqtiga iyo ballanta u soo jibteen, aad iyo aad waan idiga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waynu naqaanaa qandaraasyo badan baynu soo qabanay oo maanta qandaraasi noogama horeeyo. Beeshana inay sida u qaato cidii waxba helina berita heli doontaa ay ku go-aanka saa ugu samirto ku qaadato. Daahir Nuux Nasabka, Star TV, Hargeysa.